halkani waa warbaahinta City. Waxaan ahay Zaki Soomaali. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu door karan warka dunida. Waxaana ka mid ah madaxweynaha Koonfurta Soomaaliya oo xirig ka jiray xabsi laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo loo diray baaqyo kala duwan. Ciidamada tababar lagu soo xiray dhulka Mareeb. Booliska Soomaaliland oo howlgal ku soo qabtay dhalooyin qabri ah. Qodobada dibadda waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiga oo amray in ay furnaadaan waqtiyada salaadda ganacsiga, iyo sidoo kale waxaad ku maqli doontaan hoggaamiyaha TPLF oo sheegtay inay sii deeday kun askari. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan ee u diyaar garooba. Markale soo noqod waxaan wanaagsan mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa goob joog ahaa xabsi laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Madaxweynaha dawlad goboleedka federaalka Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garena ayaa sheegay in baahiyo kala duwan loo qabay xabsiga laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Runtii nin kasta oo reer Koonfurta beera ama reer Baydhabo wuxuu jirto baahida ugu horeyso oo xabsi. Xabsiga wuxuu bisan yahay markay ugu yar tahay 10 sano. Nin kasta oo reer Baydhabo ahna waa ogyahay dareenka iyo dhibaatada ka jirta iyo culayska iyo xitaa istaraatiiji ahaan meesha ugu bisan yahay. Waxaa loogu talagalay waagii adduunyada ay furnayd oo dhibaatada ay yareyd oo dunida ugu yaraa oo waxaana masiibada hadda jirta aysan jirin yaa loogu talagalay dad yar ay dembi galaan loo helo iyo ahaan jirta ayaa loogu talagalay. Hadda dad dembigii iyo dhibkii iyo masiibadii aa tirada ka badantay marka asaga oo weliba weejiyan kara badan leh dib badan ma jiri jirin. Waa Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka warbixinaya xabsigaas laga hirgeliyey magaalada Baydhabo iyo baahiyaha loo qabay. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa baaqyo kala duwan u diray dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha bixiya gargaarka iyo kan maamulka Koonfurta Soomaaliya in la kordhiyo ceelasha biyoodyada degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Waxaan uga mahad celinayaa mas-uulka iyo shaqaalaha la shaqeeya. Riiga waa soo booqanay. Riigu runtii magaalada Ceelbarde saad arkayseenba riigan waxaa la asaasay oo la qoday xilli aan dhoweyn dowladda gacanka ka hor. Ceelkaas labaad ee halkaa ku yaalana ee hadda jabanna waa ceelkii asaga dowladdii dhexe ee gacanku ay qoday. Labadii ceel mid baa jaban, ka kalena waa biyihiisu ma badna. Waa nagaran kartaa magaalo tare intaa leeg ay ku nooshahay oo looga imaanayo ilaa iyo 150 kilometer. Dadka populationka magaalada aad u badan dhiina ku aragteen, marka xoolihii iyo dadkii kuma filla. Taana waxaa rajaynayaa in dadka deegaankan u dhashay Ceelbarde meel ay joogaanba Bakool gaar ahaan inay wixii tabar ah ay ka geystaan ceelkaasi. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada askar tababar lagu soo xiray xarig ku taala magaalada Duuse Mareeb. Tababarkan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Duuse Mareeb ee Galmudug. Madaxa tababarada booliska iyo taliyaha saldhiga booliska magaalada Duuse Mareeb ayaa ka warbixiyay tababarkan iyo faa'iido badan ay sheegeen inay ka heleen. Waxa ayna sheegeen in ay ka shaqeyn doonaan sidii lagu xaqiijin lahaa amniga iyo sidoo kale dhismaha ciidamada. Waxaan rabnaa har iyo habeenba si karti leh oo waajibaad wanaagsan inaad u gudateen meel lama wada joogo madaxdiibayaa ina xukunta sida madaxdu ay isu kala sarrayso iyo waajibaadkana waa la ina baray. Waxaan rajaynayaa inaad gudan doontaan waajibaadkiina ciidannimo ee qaran. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadceliyo askartii ku bixisay waqtiga siisay macallimiintu markay usoo diyaargaroobeen ee aan kala masuugin inay iyagu wax bartaan oo juhdiga ku bixiyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hoggaanka qorshaha iyo tababarada Teligulaafa. Waa ku mahadceli doonaa sidii kabta ku sheegana taariikhda ayaan ku xusi doontaa insha allahu tacaala. Waa madaxa tababarada ciidamada Galmudug iyo taliyaha saldhiga booliska magaalada Duuse Mareeb. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duuqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa ka hadlay wadda laami ah oo laga dhisayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waddadaasi ayaa maanta si rasmi ah waxaa xiriga ugu jiray Cumar Finish. Cumar Finish ayaa shacabka reer Muqdisho kula dardaarmay inay ilaaliyaan badqabka waddadaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay inay ka ilaaliyaan dadka carqaladeynayo waddadaasi.
بل وحي كترجم إيسا يعني داجن نلا داجن أي أو بنت ولي بركة هو بنت إن مي ليني مقالة أنا وين النظيف نقطه ورأي أمن نقطه عتكستا أو اسكت ضيدا إري أرد هور استأكتره وحي كلا كل ما إيسا عواقب أي كسواق أنت أسأل ربع إنا الشاقو سدك دقا الله شقينا يا وحي الرجينا يا بلشدة ديغان كان قناعسيقا إيو إسو قدوب كوبا إنو دوان وفرم الدور بإذن الله الكريم قدوميها قول كبنادر عمر فينيش أو شعب كمقدشو وقول أحد لي إن كلا دار دار من إنا كهور تقان نظافة داردا ودداسي لوق جيسد تا وحاو نشاق إن أي إلاليان ودداسي بدقب كيدا يسيدو كلا نظافة ديدا هول قال لي اسمين عيدمدا بوليسكا سومالي لان ايا لغو سو قبتي دلوين قمري خليدي دنبه سومالي لان ايا وها اي كو هولاين ان اي كنديفيان وحيابها مانك دوريا وها جيغن عيدمدا سومالي لان ان سومالي لان لوغو سو دولي دنك دينتا يا دقنكا وحاينا شيغن ان لوغو باهن يا شعبكا ان اي كهورتغان سيدي ددكاسي لسغا قبلنها كونو سو دولي سومالي لان oo hadii la qiimeeyo kiiba yahay $500 ilaa $400 ku dhawaanaya waxaan lagu qabtay baabuurka la cruiserka halkaa taagan iyo hal eedaysane waana waxyaabaha inagu furan sidii uu taliyaha ciidanka booliska hore ugu sheegay dagaalba inagu furan ma aha wax caadi ah diintii dhaqankii dadnimadii intiba waa laga soo weeraray mashruuc baa inagu socda hadaan ummadu ku baraarugin oo aan dadweynuhu u kicinna ciilkii ka inoo soo kacay uu ku baabaaya iminkana meel fog baa laynala marayaa iyagoo dadweynu aad noola shaqeeyey oo kanba iyagu suura geliyeen in la qabto waxaanu codsanaynaa inay haddana way arkeen xaaladii gurmad qaran dadweynuhu ay ka qayb qaataan sacuudi arabiya ayaa waxay fasaxday in ay furnaankadaan goobaha ganacsiga xilliga 5 waqti ee salaada rabigeen tan iyo markii uu dhexal sugaha sacuudiga maya waa saraakiisha Soomaaliland oo ka hadlaya qamriga ay ku soo qabteen deegaano ka tirsan Soomaaliland. Saudi Arabia ayaa sheegay in ay furnaan doonaan waqtiyada salaadaha 5 waqti ee la dukanayo. Boqortooyada dhaxal sugaha boqortooyada Saudi Arabia Maxamed bin Salman tan iyo markii uu xilka qabtay 2017kii ayuu la soo baxay isbeddelado ballaaran oo ku aadan dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. markana qibaha dambe ee warkeena dunida ayaa is soo gaarnay hoggaamiyaha TPLF ayaa waxa uu sheegay in ay sii daayeen 1000 askari oo ay ku qabteen dagaalkii u dhaxeeyay Ethiopia iyo xogaga TPLF ee tiray ku dhaxmaray 8 bil ka hor mar uu la hadlay wakaaladda wararka Reuters ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay lagala wareegay xuduudka u dhaxeeya Tigray iyo sidoo kale Amharada waxa uuna sheegay mana uusan sheegay cida sida rasmiga ah agala wareegtay ciidamadaasi waana uu ka gaabsaday warkii dunida tan socotay 48 oo idin akhriyay Zakariya Cusmaan Cabdi Zakariya Soomaali kamerada waa arkay farsamada waa guul intaan ku filma doono warkan warkiisiga waa Zaki faa'iido leh sida ay nabad galiyo